gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidin jeneral Faisal Cali Waraabi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta waxay kormeer indhayndheen iyo booqasho ay ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku socday dadaallo lagu horumarinayo adeegyada isbitaalku bixiyo. Gudoomiyaha ayaa booqday qaybaha kala duwan ee isbitaalka, waxaana halkaas ku soo dhaweeyay gaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suud Ibrahim. Ugu horreyntii wafdigan xisbiga mucaaradka ee u cid ayaa waxaa faahfaahin ka siiyay adeegyada isbitaalka iyo dadaalka ay ka wadaan gudaha isbitaalka agaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suud Ibrahim. Waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Burco gudoomiyaha xisbiga Nuucid Engineer Faisal Cali Waraabe oo runtii maanta nagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Burco. Gudoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashadaad nagu timi, waanan kugu soo dhaweynaynaa isbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii isbitaalkan gudoomiye wuxuu adeegaa saddexda gobol ee bariga Soomaaliland, waa isbitaalka weyn iyo qaybo ka mid a gobolka Saaxil, waxay buuraha ka soo rogeen oo dhan ilaa iyo Karin ilaa iyo Laasciidle dad baa uga yimaada. Waxaa kaloo isbitaalkan u adeegaa qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanna halkan bay usoo adeeg doontaan. Runtii muddooyinkii u dambeysay adeegyada isbitaalka wax badan baa kusoo kordhay, gaar ahaan xagga dhiska iyo qaybo aan beriga hore jirijirin. Ay ka mid yihiin qaybtan keliyaa lagu safeeyo beriga hore waxaa ka jiri jirtay oo kale Hargeysa, laakiin imika maasha allah Burcana waa lagu sifeeyaa keliya qaybaha lafaha dhiska. Isbitaalkan gudoomiye waxaa la dhisay 1984-1985 baa la bilaabay, 1984-kiina waa la dhameeyey. Wuxuu jiray waa muddo dheer, waa dhiskii koowaad ee imika kusoo biira 2 sano u dambeysay intay xukuumaddan jirtay, oo wax badan ay naga caawisay xagga dhiska. Annaguna waxaanu sameynay dadaal ahaan inaanu wax ka qabanno xagga nadaafadda iyo la xisaabka shaqaalaha. Beriga hore dee Soomaalida waad iska garanaysaayo shaqada way ku xuntahay. Colaad badan hay soo jiida shaqsiyan oo ha yidhaahdaan inaad suudibaana la daba dhigay, magaalaha ka yidhaahdaan oo kadeeridaabana ha kusii daro, reerkayga la daba dhigay buu odhanaya Soomaalida waad iska garanaysaa gudoomiye. Laakiin maanu joojinay, waxaan ku adkaysanay kii shaqaysanay inuu shaqeeyo, dadka kii kalena meesha ka baxo. Taasina waxay keentay inay 400-400 kordhaan dadkii soo adeeg doona jiray isbitaal. 400 dumara ku umuli jiray, imikana bishii 450 dumara ayaa isbitaal ku umula. Geesta kale Injineer Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudo halkaasay ka hadlay, ayaa waxa uu soo dhaweeyey dadaallada lagu horumarinayo isbitaalka, isagoona ugu baaqay bulshada kala duwan ee gobolkan Tugdheer inay taageero siiyaan isbitaalka si loo hagaajiyo adeegyadiisa. Horta waa masaa doctore waxa na keenay waxay ahayd sumcadan maqalay oo waxa la yidhi isbitaalkii Burco isbedel weyn baa ka socda. Markay ka baxday hay-addii taageeri jirtay isbitaalkan Burco, warwar weyn baa ayaa i galay ana shaqsiyan. Ana waxaan arkaya tayada aynu leenahay dhaqaal ahaan inaan dabooli karayn baan arkayay. Laakiin markii imaka aan qisada maqalay, taas waxay ii soo dhiirigelisay inaan ku simaado. War fiican waad iga siisay. Waxaan jeclahay ajalada inaan arkaan dadka reer Tugdheer dibadda degani. Dadka reer Tugdheer dibadda waa kuwa ugu lacagta ururka badan, marka rabshad u jiraan lacagta rabshadaha caara tii loo ururin jiray waxaa ururin jiray reer Tugdheer baa ururin jiray, tii wadayn loo guri jiray reer Tugdheer baa bixin jiray, tii kulmiye loo guri jiray. Laakiin waxa weyaan aasaaska lacagta la siiya ummadda waxay halka xutanayaan public service. Waxaan u abilgareynayaa reer Tugdheer ota maanta shirki bilaabmay Burca galbeed iyo Burca bari dambe ma jirto, Burca jirta Burco insha allah. Magacaas waxay noo bixiyey dowladii Faqashta markayna kala qaybinaysa ayay noo kala qaybisay. Reer Burco isku taga isbitaalkaasi waxaa run jiray wuxuu ku yaalaa in saddexda gobol ee barigaba uu adeegaya. Kilka shanaad waa runta uu adeegaya, Saaxil waa adeegaya, waa center. Wa Khalid Bakayle, wararka fogaanaraga xorta Star TV Burco.